kulanti waxaanu wanaagsan aqyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinada kuugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo soo kale Bollywoodka warbixintan inta badan maanta waxaan ku qaadaa dhig doonaa shabakada Filmfare ayaa dhawaan waxay ku dhawaaqday soo saarista dadka u tartami doona abaalmarinta kala duwan ee shabakadan ay bixiso iyadoo sidoo kale in ku dhow 70 sano ay bixinaysay abaalmarinta Filmfare ee qaybaheeda kala duwan sanadkan waa amarinta oo sanadkan waxa u shidan tahay filimada Japan iyo sidoo kale filimka kale ee Animal kuwaas oo hogaamiya ka kaliyiin aktarada Shahrukh Khan iyo xidiga kale ee Ranbir Kapoor haddaba waxaan isla eegi doonaa labadan filim ayaa waxay noqon doonaa abaalmarin ugu badan inay ku helaan filimadooda sida Animal wuxuu ku heli doonaa ilaa 19 abaalmarin ayuu u tartami doonaa halka filimka Japanna u tartami doona ilaa 15 abaalmarin markaan ku bilaabno filimka Japan Shahrukh Khan sanadkan wuxuu noqday mid dib ugu soo laabtay filmadiisa awooddiisa sidoo kale wuxuu mar kale xaqiijiyay inuu yahay badhaasha of Bollywood asagoo la imaaday filimka Japan kaas oo director-ka ahaa Atli filimkan arrimaha action-ka iyo argudashada u dhammaystiran ayaa filim keliya wuxuu soo noqonayaa filim ku guuleysta daawadaashina ku soo hogaamiyo qaybaha tiyaatarada sidoo kale wuxuu noqday mid ay soo wada dhaweeyaan dadka filimada naqdiyaan taasoo suurtagelisay in 15 mar uu tartamo Filmfare Award abaalmarinada kala duwan haddaba waxaan isla eegi doonaa kategoriyada kala duwan arintu kuwaad filimkan u tartami doona waa best film popular filmka Japan ayaa u tartami doona waa filmka ugu fiican uguna caansan filmka Japan ayaana abaalmarintan kuwaad heli doona abaalmarinta labaad ee kala heli doona waa best director directorka ugu fiican Atli ayaana u tartami doona Atli sanadkan wuxuu xaqiijin doonaa inuu noqdo director ka soo jeeda Koonfurta kaasoo ku guuleysta directorka ugu fiican qaybta waqooyiga ee Bollywoodka sidoo kale waxaa qaybka best actor in a leading role waxaana ku guuleysan kara Shahrukh Khan jilaaga ugu wanaagsan ee qaybta hogaaminta filimada Shahrukh Khan ayaa ku heli doona filimkiisa Japan iyadoo ka dhigaysa markiisa 9aad uu ku guuleysta haddii suurtagasho inuu actorka ugu wanaagsan ee shabakadan ay siiso sidoo kale waxaa ka mid ah best lyrics ereyada ugu fiican waxaana heli karaa qoraaga Kumar wuxuuna ku heli doonaa heesta Jelaya heesta Jelaya ayaa waxay ahayd heesta ugu wanaagsan ee ku jirta filimka Japan waxaana qoray Kumar markaan wuxuu u tartami doonaa abaalmarinta qoraaga ugu fiican soo gal qaybta muusik albumka muusikada ugu fiican waxaa heli doonaa kulugu magacaabo Anirudh Ravichander waa composer ka soo jeeda Koonfurta waxaan soo dagalin doontaa inuu noqdo mid ku guuleysta abaalmarinta best music album sidoo kale waxaa qaybka best playback singer ee qaybta dumarka heesaaga ugu wanaagsan ee qaybta dumarka waxaa u tartami doona Tabti Suresh iyo sidoo kale Shilpa Roy ee ku qalqaadi doona heesooda Arare Raro iyo sidoo kale heesta kale ee lagu magacaabo Jaleya sidoo kale best story iyo best dialogue sheeg sheegada ugu fiican iyo sidoo kale dialogada ugu fiican ama ereyada ugu fiican filimka loo adeegsaday kuwaas u tartami doona Atli iyo sidoo kale Sumit Arora labadooda ayaa waxay yihiin kuwa filimka xooggooda isku geeyay sidoo kale waxaa idan qaybka best cinematography filimkan wuxuu sidoo kale u tartami doonaa goobaha ugu fiican iyo sida ugu qurux badan ee filimkaasi loo duubay waxaana heli doonaa J.K. Fishnow lagu magacaabo ninka lagu magacaabo J.K. Fishnow ayaa wuxuu yahay mid abaalmarintan ku hanan doona asagoo sidoo kale lagu amaanay qaabka uu filimka duubistaankiisa iyo goobaha uu dhigay sidoo kale waxaa qaybka best production design iyo sidoo kale soo saarista ugu fiican ee leh design Greek kaasoo ku guuleysan doona Mutharaj ayaa wuxuu yahay mid lagu amaanay qaabka filimkaas oo uu dhigay qaybta marka loo fiiriyo designka soo saaristiisa sidoo kale shabakada Rajilis ayaa waxay ku guuleysan kartaa best VFX ka fiican loo adeegsaday filimka sidoo kale waxaa qaybka best geography waxaana ku guuleysan doona Shobi Bolraj kaas oo ku heli doona heesta Zinda Banda best geography waa qofka ciyaarka ugu fiican ee heesta filimkaas lagu soo bandhigay iyo sidoo kale waxaa qaybka best costume design iyo sidoo kale designada filimka loo adeegsaday dharka loo gashtay iyadoo heli doona Shalena Natasi iyo sidoo kale Anirudh Sen sidoo kale best editing ugu fiican ayaa qaybka waxaana heli doona ninka lagu magacaabo Robin ugu dambeyn waxaa qaybka best action kaas oo la siiyo Spoiler Ratazos Ani Arusu iyo kuwa kaleba markaana si raacsan film kale Animal asna waxaa u tartami doona ilaa iyo in ka badan 19 goobood oo filmkan oo uu ku heli doono abaalmarinta Filmfare sanadkan kasoo gudbay 2023 Animal wuxuu noqday mid imaaday December 1 taas oo wax walba uu ku qabsaday soo guuleyn oo kasoo kordhiyay taas ayaa suurtagelisay in uu soo galo goobahan ee abaalmarinadan ilaa 19 mar inuu u tartamo shabakada Filmfare haddaba waxaan isla eegi doonaa abaalmarinta 19 kan uu soo koobi doono
وحوكو كسهلة بست فيلم فيلم كوفي عن كاسرون بيل كبور هجامية كيعي سو كلا وحول دنا بس الدايركتر دايركتر سندي بريدي فانجا ما كلا يسقط أتلي سو كلا سندي بريدي فانجا وحوكو سجدا قيبا كونفورتا وحن أتر تم من دونا دايركتر كوفي عن سو كلا بس أكتر إن ليدن رول جلاغو هو ناكسن شبكة دا فيلم فير سو كلا حوتر تم من دونا رامبير كبور سو كلا بس أكتر إن سبورتن رول قبت أطر عاوية ونكسن سوكلا حاو ترتم من دونان أنيل كبور إي سوكلا بيبي دول قبت أتريشد ونكسن دورك عاوين تانا وحاهل دون تا دربتي دمري إذا سوكلا فيلم كان سكويل دونا حيس هاجانيت وفي عن حيس قراغ وفي عن إي سوكلا حيس تموسيقى ونكسن إيو سوكلا انت بقو ترتم من دونا فيلم كأنيمال سوكلا وحيابك لأو ترتم من دونا حقيبك حيس هاجو ونكسن قيب ترقى أسو أريجيت سين إي سوكلا بمندر بابل إي كوغو لسن دونان سوق القابته سكرين بلاجة ونكسن إيه بست باكغراوند سكور كا إيه بست إديتين كنا فيلم كاس وأوتر تام دنا سوق الفيلم كان وأوتر تام دنا قابته بستي سينماتوغرافي تاس قاب تو بست ونكسن إيه بست برودكشن ديسان كا إيه بست في إفكتس إيه بست كوستيم ديسان كا إيه وحياباس أي أوتر تام دنا وأنا عبال مرن وفي عن السنة كان فيلم كان الله هنم دنا إذا مر كان السؤال شركة تاجن تعيد عبال مرن هذا وبدن إذا دلنا دون تعيد بدن فيلم ان انمال كاسو غامي كي هاي رامبير كبور ان الكبور بيب دول رشم كمدانا اي فيلم ككلا او غامي كي هاي شاروقان ناينترا ديبيكا بركون فيجي شطبتي اي كو كلابا وحاني هين فيلم سندان كسو غدمنا لكل داوده سبتمبر 7 اي سلوك ديسمبر 9 وحاني قدم فيلموين كتلابن الا اي شن بقول اي غدا هنديا قيبا حالم كسو كلنا وعذروين اي كديغن ساعتي فيلم كجبان ايا كغان سريم كلو في فيلم انمال شيك اهان ي سكور إن هان أو سكر دي فيلم كان. إذا سوق السنة كان لو كلوجين مدو وعد كل هالكران شروق كان يسوق الحد كل إيران بيركبور ما كلوا في رقابته ونكسن أطورها. وحنا قفل بمسنتا إن شروق كان وحننكره أطورا ونكسن إيش بكدا فيلم فير أود رقابتي سا أما مركزي سجالات. سوق تلعب دونا ديليب كومار يسوق الأميتا بكشن. intaan ku soo koobnay daawad warbixinada xiisahaan ku qaada dhigna awla marinta film fair award oo u tartamaya filmad animal iyo kale film kale ee Japan ayaa waxa naqday inay u tartamaan min 19 ilaa 15 goobood oo kala duwan ee xafladooyinka awla marinadan lagu bixiyo hada warbixinada ka hesha laga noo saasay kursi xabtina wadaaga meel walba joogtaana waqtiga haydin waxnaado